Mooskan oo ka kooban ilaa 6 gaari oo kuwa xamuulka qaada waxa wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo shirkadda Fruits oo mooskaashan ayaa maanta ay ka dhoofiyeen dekedda weyn ee magaalada Muqdisho waxaana goobta lagu rarayay ku sugnaa wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamuud Baafe iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha Xiliban Ismaan Libaax Ibrahim iyo masuuliyiin ka socotay shirkadda Fruits oo kaalin ka qaadatay dhoofinta mooska maanta dekedda weyn ee magaalada Muqdisho laga dhoofinayay Mooskan ayaa waxa shaqaalaha dekedda Muqdisho ay ka qaadayeen gawaarida lagu keenay beerihii markii hore laga soo guray iyagoo ku rarayay konteynaro lagu saarayo markabka CMA oo u dhoofin doona waddanka Kuwait oo mooskan loo wado Ahmed Maxamed Diri oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Fruitsom ayaa waxa uu sheegay in tani ay dhiirigelin u tahay dhammaan beeraleyda Soomaaliyeed shirkadda Fruitsom ayaa dhoofinaysa mooska kan tijaabada ah ayadoo hadda ka horna hor u dhoofisay ilaa dhowr konteynar oo hore oo imaanaadka gaarsiisay marka kanina wuxuu daba socdaa mooskii hore oo tijaabooyinka loogu diray imaanaadka iyo hadal ku jira kanina asagoo u socda hadal ku jira qayb ka mid ah saddex konteynar ay u socoto dalka Kuwait sidaas daraadeed waxaan kala u mahadcelinaynaa wasaaradda beeraha wasiirkii iyo wasiirka xigeenkii iyo ay nala joogan oo maanta runtii qayb weyn ka qaatay mooskan uu salaantood ba dhoofeenba dhibaatooyinka waddanka ka jira awgood si ay isku iskaaga garab taagay oo lagu dhiirigeliyay in aan hadii la ku roon yahay soo gaarsiina dekedda iyagoo saatimaanka ba ku hawlanaa waqti sidii ay hadii la ku roon mooska uu dekedda u soo gaari lahaa marka beeraleydana waxaan ugu rajaynayaa in ay hadii la ku roon yahay ay fursad weyn u noqoto tijaabooyinkan aan dirayno in ay ka faa'iideystaan oo la helo adeegga miraha beeraha laga soo saaro wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamuud Baafe ayaa ka warbixiyay mooska maanta laga dhoofiyay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho iyo waxa uu ka kooban yahay waxaana wasiirku u tilmaamay in wasaaradda beeraha ay gacan ka siinayso beeraleyda Soomaaliyeed sidee u dhoofin lahaayeen miraha dalkeena ka baxa isagoo sidoo kale wasiirka sheegay in gordo wasaaraddiisu ay qorsheynayso in magaalada Muqdisho ay ku qabato shir la isugu keenayo dhammaan beeraleyda iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxaan maanta aan halkan u nimid in aanu garab siino beeraleydeena soo saarta mooska oo waydan dambeeto ku hawlanaa inay gaarsiiyaan aad ay u dhoofiyaan dibadda ay u dhoofiyaan waxa maad ilaahay amaantay in la diraayo mooskii ugu tirada badnaa ee laga dhoofiyo gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe muddo 20 sano muddo 10 sano waxa maantay halkan soo gaaray moos tijaaba ah oo beeraleyda isku aruursatay oo dhisatay shirkadan la yiraahdo Fruitsom ay maanta dhoofinayaan ilaa iyo 4 container oo midkiiba 1500 oo karton 1500 iyo 4 karton container kiiba ku jiro waana tijaabada waxay daba socotaa tijaabo horeeto oo la diray laba container la diray kan wakii ugu tirada badnaayo la diro waxaana loo dirayaa laba meelood waxaan maanta halkan u joognay inaan dhiirigelino wax soo saarka beeraha oo ku wajahan in la soo celiyo dhoofiska miraha dalka ka baxa si dalkan uu noqdo dal waxyaabihi wacaanka ku ahaa oo mooskan ugu horreeyay adduunyada mar labaad aan darki aan ku lahayn aanu ka soo ceshanno waa tiradii ugu badnayd ee moos laga dhoofiyo dekedda weyn ee magaalada Muqdisho muddo 10 sano kadib waxayna noqonaysaa tijaabo wanaagsan oo waxtar u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed in miraha beeraheena loo dhoofiyo dalalka caalamka taasina waxay tusaale u tahay soo laabashada dowladnimada Soomaaliya Ibrahim Gudle Isxaaq telefishinka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho